بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سوف نخوض نفسنا انظر فيديو اقعد كحر على يوتيوب شانل مر بعد كنت على سك جوكتي وباي برما كان كذا ونستوب من على يوتيوب شانل مر ما حوقا واسك مشغولي سوريك هذا وما سنتين سو كومنتي وقدم بيا روايان خلي لو كسو قاطو اما فيديو وقدم بيا كومنتي جيسا ايو يعني وحير او دب انا ان كلا كلمي وحي اده غرانين marka isticmaashid laba face wash aan maanta intii ku tusiyo ama face wash yada yaani dadka wajiga ka hadlay nooc ay yihiin iyo midkii hor awal ana isticmaali jiray oo intuu iga dhamaaday aan waayay in store keen hadda ka dhamaaday aan weyna inta sugeeyna aan waxay ugu noqotayna mid kala soo qaato soo midkii kala aan soo qaatay waxay ugu sameeyay insha Allah ila oo ila arka guys qofka wajigiisa haddu wajigahay waji saliid leh feesooshada qaar way ku dhibaayaan ani wajigayga saliid ma lahayn combination waaye maanta xarba video gana aad hadlo waxa aad garanayn haddaad isticmaashid dhibka kala kulmi kartid adigoo creamkaaga isticmaalaysid adigoo yacni sidaad wajigaaga u isticmaali jirta ama dhaqankaaga u haysatid aad hal mar waxa garanaysaa mistake yar mistakeas yar oo kugu sameynayaa dhib badan aniga sankeyga intaan dhan aad dhowr maalin ka hore wada finis iga noqday wada nabro kana soo qaatay karood waayo waa ujeedin kana soo qaatay waa isii haleeyay kan markuu i haleeyay aan arkay intaa keyga sugay waa sug waayay maalmihii oo soo ka dhamaanayay haddana kana soo qaatay wuxuu ka sameysan yahay qadaar labadan face wash hal meel leen kasoo iibsado ma fahanteen marka soomaalida ma yaqaaneen marka wax ka gadanaysid kana fake way kana original waa marka labadaas face wash aan sabarkooda meesha soo saari kara isoo wuxuu ka sameysan yahay kan waa qajaar ama qiyaar sa u taqaaniin kaasna waa karoti caano okay ani keygi marka isticmaalaye 2 days kale aan ku dhaqday sida aan noqdayba u jeedin inkastoo mar dhow aan joojiyo video aan la soo istaagay laakiin waa idin tusin lahaa nabrihii hore sida ay ahaayeen insha Allah waxana guys ari face wash keyga hore isticmaalay waa kana waa aloe vera waaye cleanser kana aan isticmaalay waa Dr. Shal aloe vera waaye face cleanser waaye waa skin natural waaye ma fahanta skin natural waa kaasa sawirkiisa in badan waa idinku wareeray oo maleena waa soo dhigay so company kan ay waa Evia hadduu noqdo kareemyada gadgadoodka bixiya iyo wax walba ka Evia ma fahanta marka company kan aan gadgadaayo so company gaas la marsanayo ma fahanta company gaas aan si fiican u garanayaa wuxuu kale wuxuu gudo waa kana aloe vera waaye marka xataa furanaysid cleanserka bac ka saareysa ma fahmi halkan bac kaga jirta bac ku xiran 3 in 1 moisturizer ehna waa kana waa face asagana creamka waaye kana waa u isticmaalaa wajiga wajigu ku qawojinaya laakiin bariha dambe waxa la ogaaday kan in wajiga gaduudka uu roon yahay hadda wajigaaga wajiga gaduudan uu yahay ama damage uu ka soo gaaray ku arar kan meel alaab meesha yaala kasoo iibso original iyo fake iyo kala leeyahay ana wali fake isma arkin ana Dr. Shal oo wali fake iyo wali ma arkin insha Allah soo wada sheegay laakiin ana wali ma soo gaarin marka cleanser kan hadii aad tahay qof wajigiisa ama oil ay ama dry ay ama combination inta aad ku anfacaya waa all skin type waaye cleanser kan meel alaab meesha yaala ku arar raadso original kiisa iyo fake is wax lagu kala garto aniga ma fahmi karo because wali ma aan arkin Facebook-ka korka hadda baa ku xiran face washada wadanka yaalan waa aragteen marka inta ka furtid bo qora ka tiijisan laakiin kan marka inta ka furtid gudubka alxamay yahay waa ina inta ka soo furtid gudaha asas uga furto ma fahanteen marka waxa sahay marka waxa kala wada maanta afar shay oo kala intii u sugeysaa mise shan waaye afartaas ama shantaas shayna waa hawl aan ka hadlo oo khaasaan kareemida dhan Dr. Shal original ka baa kor fiiqaysa marka cleanser kan aan hadda meeshan u isaaray ma sha Allah ku duubay oo ma sha Allah weeyay aan dhigto ani aad u yaafay ma sha Allah soo idinkana soo tijaabiye insha Allah dad badan oo malay wax marka kasoo hadashid ama meeshan soo dhigtid inaa leedahay ani ka leegan kado ma ahan screenshot qaado meel alaab meeshu yaalo kasoo qado okay inta kala meeshan oo taala rabaa inaan ka baad video inuu saaid u dheeraado mar rabi inta wax soo qabsanaya xoogaa waa jiraaya creamkan waa ujeedin gabadha qamar jaalaha u saaran yahay creamkan meel walba joogtid screenshot ka qaado wuxuu ka sameysan yahay malab iyo caano iyo flower sunflower creamkan inaba caadi maahan creamkan wuxuu kugu soo celinayaa wajigii maqaarki awal saa cream u marinaysa aad ibarka dhigtay okay dad badan aad gaduud isku arkeen
ايوه marka hore aan gadoodan jirin gadoodka maxaa u keenay isweydiin ay mudan tahay soo sawirka waxaa waaye lix wadana samaysay kareemkan lix wadana samaysay afar shay uu qabtaa afar shay uu roon yahay wajigaaga inuu yacni very strong uu kaaga dhigo skinkaaga skin glowing oo adeeg uu ku siiyo wajigaaga inuu dheehiisa soo celiyo ama haarta ama wasaqda uu ka qaaday dhafarta wajigaaga inuu faceka yacni haddii aad ku qabtid nabro intay kaa dhamaadeen dhacaanka kuwa lahaayeen ma madowga kugu reebeen iyo nabraha dhacaanka lehba intaas wuu u fiican yahay waxaa soo hartay betel betel waa bednafeeti caadiga aheed oo qaalibtii caadiga aheed oo laydiin soo bedelay marka hadda gabar intay baxda suuqa tagta qaalib wax ku darsanaysa ma lahan laakiin tan waa qaalib wataasaa magac halkaana weli kaga qoran yahay qaalib waaye kareemyada gacmaha lagu soo sawiro baryahan dambe iyo kareemyada wejiga lagu soo sawiro iyo kuwa lugaha ku sawiran intaas bayna ka carabtiina fiican haddii awal hore gaduud aa lahayn oo kareemyo kale isticmaali jirta oo hadda aa gaduud isku aragta betalkan iyo wixii lamid aa ku darsatid aa ku gelinaa iska ilaal waan gadaa runtaan idin sheegaya waa buuxaa stoogay buu yaalaa laakiin laidinkuguma talagelin betol oo bet oo qaalibta aheed ama betnafeedki halkaasa oga baxnay inta waxaa ku haysanaa waa scrub waa skin doctor oo huruudi waaye whiten scrub for face and bodya ku qoran af carabina uu ku qoran qofkii taqaanaa yaqaanaa nimankaasa af carabi wuxuu ka samaysan yahay lagu leeyay huruud iyo dacar marka wax walba oo dacarta lagu soo daro aaday u fiican tahay gabdho badan ana waxay isoo weydiiyaan waxaa adi isticmaasho ma noo soo gelisa ana waxaa isticmaala haddaa idin soo geliya waa ka caadisiisin ana cuntadii la cunaya oo guriga taalaa wejiga marsada boodhigana kareemka u samaystay waa idiin samayn karaa waa iibiyaa dukaankii ugu yaala annaga qasqas waa samaynaa kareem qasqas oo dabiicina waa samaynaa marka kareemyada qasqaska dabiiciga waxa aan ka samayno ama waxa ani ahaan aan ka samaysto waa idiin soo gelinaya waa isticmaali kartid qasab maaha cabdaan maftacad gaal talyaanina iska dhigta anaga gaal talyaani maan u dhalanay soo ma qofka skinka naturalka a u dhalatay wax yar oo midab furan oo nadiif ee ku darso laakiin cadaanta xaddhaafta laftirkeeda intaa cadaan xaddhaaf raadinaysid halaaba laga qaada dadku waxay umaleeyaan wejiga bis inuu halaabo jirkana wuu halaabaa jirka siduu ku halaabo waxaa waay matalan hadda anigoo jirkayga caato uu yahay uu dhudhuuban yahay waxaan samaynaa daawo isku dila markaan daawada isku dilayaa ifiirina xidida cagaaran madmadow rafaad wasaq inuu korka qof duq camal aa noqotay uu kusoo duduubmay waxaasoo dhan aa laga qaada okay facekaaga ma rabtaa inuu clean kuu noqdo alaabaha hadda ana idin sheega oo doctor shal oo yacni everything ku leeyahay qaar badanna waa haayaa stoogi yaalaan markaan soo qaado aan midmid idinkugu soo gelna insha allah hadda waxaan rabaa alxamdulilah haddii aan yacni waqti fiican aan helo biisiga deliveryga iga yaraaday waa idin soo duubaay haddii yacni shaqadii guriga iyo shaqadii banaanka delivery wixii isku kay qabsadaan xoogaa aan mashquulo iska dulqaad idin commentiga leh soo qora ani commentigaasaan raaca dadka intii u badan yihin waa kasoo hadlaa insha allah wejiga saliida laha maanta saaranna wejiga saliida leh hal shay aa ku tijaabine one week aa wadaysaa labo maalin saddex maalin waxma ku fahmaysa haddaa inaa halaawaysa dareemaysa xataa hal isbuxwad laga yaaba wax inuu wasaqdii kugu jirta kaasoo saaro haddana dib uu ku nadiifiyo xeebahan isticmaalo insha allah dib aan ka dhigan doonaa geedkan hadda waxa ka samaysan yaa lagu leeyay huruud iyo dacar huruud iyo dacar labada waa labo shay oo skiinka u fiican haddii daawo la dhaho iyo haddii qurxin la dhaho iyo haddii caafimaad la dhahaba dacarta iyo huruudda.